madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo shir wada tashi weyba uu san isku weeraya madaxda dowlad federaalka Soomaali ihaan dowlad goboleedada shirkaas oo ku dhii doona magaalada Garoow ee xarunta gobolka Nugaala madaxweynaha oo shir jiraayd ka qabadi magaalada Garoow ee caasimadda rasmiga Puntland ayaa sheegay in shirkaas uu san dhii doona lamada bilaa May ee sanadkan isla markaana ay uniska kooyi doonaan madaxdan ka sareeyta dalka sida madaxweynaha Soomaali mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha Soomaali Xasan Cali Qeyre iyo madaxda maamul goboleedada dalka ku jiraan shirkan ayaa ka sheegay in talanku ka hadal doona xaaladda dalka isaas oo kala qodobyo kumid ayan qaabka iyo wada shaqeyn doonaan madaxda dawladda iyo dawlad goboleedada isla markaana weel dhadi doonaan magaca guuda way bana shirkan uu ka sheegay intuu sanagada doona kolka falanqayo Fred and Firyo ka dastuurka in muddo uu dalka deerowo doorasho qof iyo dhe in qaybiyo ka qeyraadka dalka in nidaamka garsoorka ee waxaan runtii dood dheer oo yeesheen xubnaha dawladaha dawladda dhexe xubnaha ka ah iyo wada tashi la sameeyay ee madaxda sare ee dalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxa la isla gartay maadaama tabashooyin Puntland sida uu qabto si la mid ah galmudug ay u qabto sida la mid ah inay Hirshabeel uu qabto si la mid ah Koonfur Galbeed uu qabto si la mid ah ee Jubbaland uu qabto haba kala duwanaadeen duruufaha iyo xaaladaha ay ku kala nool yihiin si taas xal loogu helo qof walba tabashadeeda la helo waxaan soo jeedinay guud ahaan dadkii meesha jooga la islaana gartay in la yeesho shir wada tashi ah shirkaas wada tashigaana uu ka dhaco magaalada Garoow oo shirkii xilliga calaamasaarka aan ku baaqnay wuxuu ahaa shir dib u heshiisiin ah oo stake holderska ama dadka danaya Soomaaliya oo dhan ka qaybaha ka soo qayb galaan maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala arti duwan yahay waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiya uu dhaco bishan soo socota May labadeeda ilaa iyo inta ku filan oo aan badnayn oo runtii aan rajaynayn inuu Ramadaanka ka hor uu dhammaado shirkaas inuu noqdo shir wada tashi ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe Puntland Galmudug Hirshabeele Koonfur Galbeed iyo Jubbaland sidoo kalena ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre shirkaas marka la isugu yimaado inuu noqdo shir si dhaba loogu wada hadlayo oo la rajaynayo in lagu jaangooyo qaabka madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe wada shaqeynayaan sidoo kale in lagu xadido magaca uu qaadanayo habkaas lagu wada shaqeynayo oo uusan noqon kii hore ee la oran jiray golaha amniga qaranka sidoo kalena waxaa laga rajaynayaa inay kasoo baxaan cidda processkaas la rabo in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hore looga sii qaado ka qaybgeli lahayd awoodaha yeelan doonaan sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu shirkaas ka soo baxo qodobada la rabo in hortabinta leh marxaladdan 2020 inta ka horeysa laga rabo in ay dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe iyo dowladda federaalka inay ka wada shaqeeyaan oo anagu waanu aragno in si dhaba loogu wada hadlo dib u eegidda dastuurka iyo sida iyo wadadu ku socdo oo ah waqti khaldan sidoo kale muddada dalku uu gaarayo sharciyad dhameystiran iyo doorasho qof iyo cod ah iyo madax haysata sharciyad dadka Soomaaliyeed oo dhan ah in la ilaaliyo habka wax qaybsiga ku saleysan isfahamka power sharing-ka sidoo kale in laga wada hadlo habka qaybsiga khayraadka dalku leeyahay iyo deeqaha dalka la siiyo iyo wadooyinka loo marayo waxaa kale oo iyadana muhiim ah in laga wada hadlo habka nidaamka dalku uu yeelanayo nidaamkiisa garsoorka si dalku uusan u gelin buuq waxaad ogtihiin waxa aan ka hadlayo dhan waxba ka bilbaabin laakiin waxa lagu sameeyey wadaleexin waxyaabaha kaleeto iyagana aan rajaynayn inay hortabintu yeelato oo meesha saaran waxa weeye waxaa cad oo Soomaaliyu isla waafaqsan tahay in madaxweyne kasta ama dowlad kasta marka ay dhamaysato muddo xileedkeeda in uu yimaado hab wax loo isbedel ama doorasho ku dhacayso
madaxweynaha Soomaali mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhowr jeer shirwada tashiyeen isku weeri madaxda dowlad goboleedada dalka ku jiranga haabahaato iyo ku diidan arintaas way bana weli lan ogaayne intuu si qab soomo doono shirkan uu ka dhawaaqay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Daniya Shukri Ismaaciil Axmed JTV Baydhabo.